waad garanaysaan maanta arrinka laascaanood ka taagan oo ka mid ah magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaalooyinka guud ahaan in maanta aan salaadii ciid laga oogeynin iyadoo guud ahaan bangarada buruc ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay tukashada salaadda ciidul adxa ayaa waxa halkan iyo wax garoonka LMC Stadium ee magaalada buruc ku tukanay boqolaal ka mid ah shacabiraha magaalada buruc oo ogeeyay tukashada salaadda ciidul adxa waxaana tukashada salaadaasi kala qayb galay shacabiraha magaalada buruc maamulka gobolka Togdheer ka degmada buruc مسؤولين يا علماء الدين كلا دوان وان سوى شيء دنيا دبعت هذا أما دقال كسو هذا الله سعانو إن النور هذا اللي حال نبره هدو ببدعه أو دقال دعه أما الرباق بالاستلان أما اللي بده إلي دور استلان يحد القوة إلا دحق الله لو الله حلو أو دحل له أو لو الله حلو أدان لو الله حلو حل القارب أي أدان ولا هلين حلكو وعد كان إياه مركا وعليه أتانا ولي جنبا وحي لا هين إلى أمري إن جنا إن كوا أنا ما الله وإن ويارا كنا هاي إن وح ولبا يبا هاي نتاب لبدا سوح يبا أنت عيدنا ولبا من عيسى سي حلو جرا دي الله هاي وديار الله إن كان الدعاء مسلمين تحرك كذا عادي تمجاد إن كذا عادي يتمسلمين كذا عادي إن كل ذي شرنا بإلهي إنه أقوى إلهي قلبي إذا نسوي شيء ده إن إلهي إلهي سبحانه وتعالى ودي من هكنا فدنا وحق ورعينا وصرناي وحشينا أنت تختين إلهي كأقوى أنت إن كلا إن يدك تعلها مسلم هذا إن يدك تعلها إن إلهي نوسه وقد قرأنا إنسان ما أنت أرنك الله سبحانه وتعالى oo ka mid ah magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaalooyinka guud ahaan in maanta aan salaadii ciid laga oogeynin rabshada iyo mushkilada dalka lagu soo iyo cadaw ku soo duulay ay keeneen awgeed ilaahay waxa ka baryayna arinta inuu naga soo afjaro xukuumadu meel adag bay iska taagtay hadalkii madaxweynaha ee maalintii u dambeysay 26ka Juunna nabad buu ku dhawaaqay nabad hore uu ku dhawaaqay waxaa nabad nabadii iyo gogoshii horena waa taala waxaan idinku hambalyeynayaa idinku tahlideynayaa munaasabadda ciidul adxa awgeed taqabbal allahu minna wa minkum shalih al a'maal ciid mubaarak ilaahay waxaan ka baryayaa ciida ciideeda inuu ku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash maxamed bushaawi telefisha kamel bro diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciido haddii ay jawaabtaadu tahay haa u diyaar garow dalab xiiso leh oo ka dhigi doona dabaaldegaaga ciidda mid xiiso badan iib kasta oo iibsato xurmadayada ciidda waxaad si toos ah uga bin doqonaysaa ka qaybgalayaasha bakhtiya nasiibka ciidka waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarin cajiiba oo qiimo ahaan dhan $2,700 waxa uu socon doonaa 3 cishe ciidda halmo fursadan dahabiga oo ku iibsa xurmada ciidda $1 oo keliya adigoo kaga shuban kara nambarka gaaban ee xidig 1 eber 1 afar gees maxamed تجاهد نصيبك